وكما قدوميها كعب سيقابين كسو بحي وايو وريق أفراد دورشاد ورهد أي أصحاب تبادن سومالي لان وحكاحو ماضي ورور سياسة ديگان كيساه وكل اللو لما أي ساحاد سياسة دا سومالي لان كاسي وكسو قد بي وريق صدحات قد دا ديوان قلين تايا دورشوين كواي هايدين ومهد عليوه أيو كل اللي ليسو ساري تانك ورور سياسة ديت كاسي وأورورك كيلي يهي مسوق ماساق قصو سميييي دورشادا داها فرنايدة كسعوتي سومالي لان إرددكي وكو موچين يهدو لتوسكي سييب سدي وربيحين تيهنن هايي نكسو كوبي دونا قودة بداسي تارتانكا أورورادا يا صحابتا بدان سومالي لان ويچيكي سدحادا يا سوقي بقبوبي وحا صوبحاي ساقال أورور أفر يو طوانكي أوروركو هردم هايي ساحادا سياسة دا سومالي لان وقتigan حادركا سقالك ورور سياسة ديادة صواب بحاي ايا وحاي هنباليو ايو بغادين وديرين قدد ديوان قلين تورور هذا بضان ايا اصحاب تسومالي لان مركا لغرهي ورور سياسة دياد كوابيري عبد الرساق تاش ايا وحا وصوفر استيورباهين تا وحانا او شاقاي اينا قدد ديوان قلين تورور هذا كوكعين قيامة قران دموقراتي دينا اي بربريين dad badan oo reer Soomaaliland ayaa waxa ay is weydiinayeen maxaa hadalkan ka keenay hoggaamiyaha urur siyaasadeedka waaberi hase ahaatee warbixinteenan oo aynu ku qodobayneyno ayaa waxa aynu hore u sheegnay urur siyaasadeedka waaberi inuu iibsanayay dadka qaar koodna bas isku guraayay oo musuqmaasuq ku sameeynaayay doorashada tani oo ay cadeeyeen qaar ka mid ah gudoomiyayaasha ururradii haray oo ay shaaca ka qaadeen ayaa dad badan markii aanu sheegaynay warbixinaha ayaga ku soo dareeyay waxa ay u haysteen been abuur hadaba hadalka gudoomiyaha urur siyaasadeedka waaberi Cabdirisaaq Ataash xaqee ayuu salka ku hayaa ayaa isweydiinta su'aasha mudani tahay gudoomiyaha Ataash ayaa waxa uu ka cabsi qabaa isreebreebka ururrada ee wejiga afraad ee doorashooyinka saxaabta iyo ururrada badan ee Soomaaliland inuu ku soo bixi waayo warwarkana waxa keenay halgamaa siyaasadeed oo weyn ayaa tartanka kula jira inay isku deegan yihiin Saleeban Axmed Ciise xaqla toosiyo iyo urur siyaasadeedkiisa shacabka Soomaaliland waxana uu qirinqiir ku galiyay urur siyaasadeedka shacabka Soomaaliland ee uu hoggaanka ka yahay Saleeban Axmed Ciise xaqla toosiyo gobolada bariga Soomaaliland ururka waaberi taasi oo ay ku kaliftay taageerayaashii uu ku soo bandhigi lahaa dowladtuskiisa inuu lacag ku iibsado maadaama uu gobollo badan oo Soomaaliland ka mid ah ka waayay kunkii qof siyaasiyiin uu ku jiro Cabdirisaaq Ataash oo furtay ururro ayaanay ka dhabahayn higsiga jagada waddanka ugu sarreysa hase ahaatee doonaya inay mansab wanaagsan ka gaaraan siyaasadda Soomaaliland sooyaalkiisa nololeed oo ah ganacsade ayaan ku caawimayn inuu shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland kasbado oo ka helo cod halka ay gudoomiyaha urur siyaasadeedka shacabka Soomaaliland sooyaalkiisa siyaasadeed uu u soo dhigtay dhitooyin fara badan jamhuuriyadda Soomaaliland Mustari Ibrahim ayaa geed gaaban iyo geed dheerba waxa uu u koray intii ay kala shaandheeynta ururada socotay sidii loo reebi lahaa urur siyaasadeedka shacabka Soomaaliland hase ahaatee kuma guuleysan waana sababta uu u diray guddidii arintaasi ku hawlanayd oo uu ku sheegay inay dimuqraadiyadda Soomaaliland meel kaga dhaceen iyadoo urur siyaasadeedkiisii uu noqday ururada soo baxay farsamooyinkii uu ku soo foosay iminka ayaan shaqayn doonin wejiga afraad ee doorashada ururada iyo asxaabta badan waxana uu farta wadnaha kaga hayaa inuu ku soo bixi waayo maadaama uu yahay urur siyaasadeedka ugu taageerayaasha yar waqtigan xaadirka ah Soomaaliland gudaheeda ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.